wasiirka hore ee biyaha ee Soomaaliland waxa uu ka hadlay wadahadalada u dhaxeeya maamulka Khaatumo iyo Soomaaliland, sidoo kalena waxa uu soo bandhigay aragtidiisa ku aaddan doorashooyinka dhawaan ku soo foolay Soomaaliland. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu eegaya wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Mahdi. Wasiirka hore khayraadka biyaha Baashe Cali Jaamac oo maanta qaar ka mid ah warfideenada kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay wadahadalada dawladda Soomaaliland iyo maamulka Khaatumo ugu furmaya magaalada Burco. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya. Aniga markii ugu dambeysay gudiga sirto waxa ahayd 13 bisha caynaba lagu shiro, laakiin waa laga yaabaa in Burco loo bedelay. Marka Khaatumo iyo baa wada hadlaya Soomaaliland, waxaan rajaynayaa wax fiican ka soo baxaan. Sidoo kale Baashe Cali Jaamac wasiirka hore khayraadka biyaha waxa uu ka hadlay bal fikirkiisa ku aaddan in gobollada bariga Soomaaliland ay yeeshaan markii ugu horeysay madaxweyne ku xigeen. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa: u malaynaya doonta markii ugu horreysay intii xisbiyadu samaysmeen buu yahay markii ugu horreysay malaynaya, laakiin mararka horreeyay oo laysu salaxay jagada wuu jigtaa. Runtii halkan joogaa kolley waa dejago u soo korodhay beelaha bariga, waa laga yaabaa inay saameyn ku yeelato. Baashe Cali Jaamac oo warbaahintu wax ka weydiisay maadaama uu yahay siyaasi rugcadaaya isla markaasina saameyn xoog leh ku leh gobollada bariga Soomaaliland, bal cidda saddex xisbi qaran ee Soomaaliland ka tartamaysa cidda uu taageerayo isla markaasina uu dhisayo ayaa waxa uu yidhi: ha aanu kulmiyan ka tirsan oo xisbi musharaxi sanad dhisaysa. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Kalsan TV, Hargeysa.